hooyo magacaygu waxa la yiraahdaa haweeye culjoogaadan aad waxaan ku ilmaheedii weyday maan hay oo dhiban waxaan ku ilmahaygii waxaan ku soo yarayaan waayay 17 jir buu ahaa waxaan ku wax barashada way bartay dugsi sare iyo waxaan ku markaa galayay waxaan ku maalintii qadadii wiila joogay waxaan ku suuligan galo soo maydaan sidii isaguna jikadu ku qadeynay dabadna waxaan ku hooyo maanta sidee baad u qadeynaysaa dabadna suulo hooyo nin inaan baan wax la soo akhrisanaya wuu baxay aragtidiisa horta markaas aan ugu dambeysay ka bacdina habeenkii gabalkii noode cashadii baan u karinay waan u dhignay gogoshii baan u dhigay waxaan ku gogoshii sidaadii aan u eegay ayaan arkay furaashkiisii iyo cashadiisii isku ag daboolona furaashkiina sidoo gubnay u maran yahay ka bacdina waan kacay waan naxay odaygan kiciyay wariyaahe xamse xaquu qabtay markaas uu miyuunu iman markaasaan ku ma iman dabeetana labadayoodba waanu naxnay waanu yaacnay waanu tagnay reer halkaasaan ku garaacnay habeenkii waa roonaya ii bariyay habeenkii dhan xafadan wareegaalaysanayay marba guri baan tagay oo Allah ina kaygii ma aragteen laba inaan oo kale uu la tahbiibay ayaa la sheegay wax lagu wariyo inaan kaagu u tahbiibay ina madax hebel iyo hebel lagu raacay marka wallahi aniga iyo odaygu kala dareen waa roonaya noo bariyay waxaan ku subaxii markii waagi bariyay ayaa waxaan ku ayaanu qabanay reer shisho oo inaanu ka maqnaa waxay yiraahdeen waa la waayeen madaas oo $200 ayay inaan ka xadeen oo ay qaateen oo inaan kaygu qaatay bay tiri dabadna inaan kaaguna u raacay xitaa waxa la qabtay waxaan ku baxashii baa laga daba tagay baxashii maxay ahayd meesha qayraadee badlaynta boosaaso waxaan ku doonta dhexdeeda xitaa la galay waxaan ku lacag la bixiyay waxaan ku tooshay qaateeno doonya waxaan ku saaw ifiyeen waa la waayay adigu muraara dilaac waxaan ku hooyo ilmaheedii weyday de waa garanaysaan hooyo qalbiga iyo caloosha hooyo markay ku weydo qalbigeedu ma joogo waxaan ku maxay ahayd inankii markii uu maqnaa inankii muddo yar uu maqnaa aan badnayn bay ilaa 10 casha ayuu Liibiya ka soo hadlay Liibiya markuu ka soo hadlay wuxuu yiri 9 soo dir magafaygu yiri 9 waa inaad soo dirtaa waxaan ku waxa doonaya malihin odag waa askari cid kale oo waxaan ku noo shaqaysaana ma jirto mushaharka yar 800 ayaan waxaan ku difaaca waxaan ku awlaadayda cid kama shaqayso waxaan ku maxay ahayd tooyeen cid kale oo caawisaan ilaahay haynina ma jirto inamadii kale lacag ay waxaan ay dadku leeyihiin iyo ehelka ayaa looga guray ama ayaa noo qaadnay 9,000 ayay yiraahdeen markaas soo shuba waa shubnay dukaanka halkaas imika kaasi labu nagu leeyahay inaan kala suuqa labu nagu leeyahay markii aanu shubnay inankii la qaaday xiradii baa laga qaaday xiro kale la qabadsiiyay ma gafa kala qabsaday waanu weynay inankii 3 bilood ayaanu sida hadda raq iyo ruux weyn inuu dhintay aanu deyn anigoo maantii dambe duhuray tahay waan jikada dhex fadhiyo qada yar saa u jarjarayo ayaa maajeysku taayare aan dhalay soo galay inta ii soo gashaneenaya nama awlaadaad iyo gurigaaga baa ku bad qaba geeridiisina in la soo dhalay maxaan ku maxay tahay maajeys lagu soo diray ma aragtay baan ku tacsidiisii la soo dhigay dabeedna waxaan ku haye maxaad aragtay dabeedna waxay tiraa la hooyay waxa Xamse Nuur Saciid degdegiisa wacab uu yiri ilma raga xiga soo tiri waan weey moobilkii baan ku dhuftay lambarkii markaas uu ila hadlay hooyo waayaha aan soo maray buu yiri kaaga ma sheekayn karo hooyo buu yiri makfayal ba isku kaaya qabsaday qaar ba 3 habeen haystay waan ka baxsan rasaas bay wuxuu yiri miyirka naga qaadeen markaas adigu markii uu bil meeshii ku jiray ayuu yiri caawa hooyoy doontii baan la xidhxidho caawa waana la saarayaa teen nabadgeliyo ii soo duceeyay hooyo ii soo duceeyo jaarko dhan igu tago ii soo duceeyay hadalkiisa Xamse taas ay ugu dambeysay bismillaahir rahmaanir rahiim الله عدسيس كه قانجه قفور الرحين كعسى وجلا وضعك بريا لو حمسة يصاب بالبر إلى وضعك بريا يصاب بالبر لو ساعة الإجابة يقدر إلى على الغير قبطة بدل الغير قبطة يقوم به إلى هو ورسن يا ورسن إلى هو ورسن يا ورسن إلى وركي سوسن ودقدقة يا ربي يا عسيس يا قاني قفور الرحين أنا قلنا وان حنو سده هرجيس الله يقعد الصبحي بركي دكتور كلي قبت سيبا إني لصه هذه السركة له أسكرت تشيرت تشيد أبى يقول هوياي إنا ما دي ورمو هيسا ما يبان قول وحولينا مديني
way badbaadeen oo waalidoontii waa la dejiyay 3 habeen baa badal lagu eegayo waa la dejiyay alxamdulillah baan ku ilaahay waan xanuunsanaya Hargeysa la qabadsiiyay taa Ilaahay ha nabad geliyo 2 habeen oo dambe markii aan joogay ayuu haddana ninkii ila soo hadlay anigoo halkaas oo kale subax aan salaatu duxa ku weysaysanayo markaas uu haweeyay inankaaga war ma u haysaa maya baan ku yiri walaal disoodigu igu yiri walaal waa la deji maya buu yiri inankaaga waa la waayay sheekadii sidaa ayay ahayd tii sidii baan inankii u laahay markaa hooyo tii anigu waxa doonayaa oo aan jecelahay hooyo tan iyo maantiina waa la garaacaya waliba Liibiya iyo waxaan ku meesha la yiraahdo lama dawsa iyo Talyaaniga labadaba waxaan ku dhigay la iga baadi doon waxaan ku maxay tahay aniga xaalkayga Ilaahu baa waxaan ku ka warrami karaa geeridu waa xaqooyo laakiin inankii geerina ma hayo noloshiisina ma hayo wallahi si xoog loo si aan la ilaawi karin bay noogu saameysay